ilma lagu tawoba tabkhalaga ka pahira takana da kugaratha tadnimada kuparatha dusha sare ala chirda pahawar payal tadkhallo uthala kalai nilaho nilaho soo dhawaada waraysi aanu la yeelanay xildhibaan aamina iyo xaflad soo dhaweyn ah oo lagu sameeyay magaalada Oslo ee dalka Norway sida ay daawasho wacan ku soo dhawow TV-ga qaranka Soomaaliya hawanta waxay wa maasantay safarkaaga aad ku timid dalka Norway ma mid ku gaar ah ayuu yahay mise waa mid aad hawl ugu timid dalka Norway ma anigu maanta dalka Norway waxaan u imey hawl conference ba la ku yeeday halkan ka dhacay magaalada Oslo conference ku saabsan problemka dalinyarada Soomaalida Oslo degan haysto ku saabsan radicalization dadkan imika iyagoo wadamada qurbaha ku noolaaday ku koray haddana dagaaladan imika ka dhacay Syria Iraq dalinyaradan kaliso marka waxay doonayaan dadka Oslo joogana ka hadlaan dalinyarada waxa u geynaya inay dagaaladan ka qayb galaan waxay hooyoyinka iyo aabuhu qaban karayaan iyo marka debate ankaas oo kale aba maanta laga hadlayay marka aniga waxa lagu yiri aalugu maradaad ka timi UK ga bal kale noqo sheekay UK ga community-da halka jooga Soomaad waxay qabanayaan bal inaanu ka qaadana advice and wisdom waxay sameynayaan marka aniga maanta dhinaca UK ga ka socday inaan bal iyagana tala ku kordiyo arintaas ku saabsan radicalization iyadoo aan garan karno inaad halka aad maanta gaadhay inaad hawl yar aanad ku gaarin annagana ay noo tahay faan iyo farxad wax ma nooga sheegi kartaa sidaad halkan ku soo gaadhay walaahi waa su'aal fiican wada deer baan soo raacay runtii inaan councillor noqdo markii horeysay xusbi baan horta markii hore member ka noqday aan ku biiray xusbiga markaan ku biiray horta mudan waxba ka qabanin oo lacatuna iga qaadan jireen oo aan aad runtii involved ku noqon markii dambe aan waxaan bilaabay inaan activist noqdo activist markaa waxaan noqday inaan dadka markay campaignada sameynayaan inaan campaignadooda la galo inaan manifesto goda iyo principles goda iyo xusbiga constitution kiisa wixiisa aan fahmo si fiican inaan dabeedna markaa dadkii isbaro inaan dabeedna markaa u sheego inaan jecelay inaan isi sharaxo dabeedna markaa itixaan bay kaa qaadayaan waxay fiirinayaan intaad horta soo guldamisay intaad horta activist ahayd inta wax qabanaysay itixaanka markaa su'aalaha lagu weydiinayaa way fiirinayaan markaa hadda inaad tahay qof si fiican xusbigii u fahmayo oo doonayo inuu ka qayb galo oo dabeedna doonayo inuu xusbigii wax kusoo kordiyo inta markaan kasoo gudbay dabeedna xaafadaha markaa lagu dooranayaa xaafadii markaan lay doortay markaa campaignkii baa bilaabmay campaignkana wuxuu qaatay ilaa sanad intaanu deemaba heer u gaadayay intaana walaahay waxay ahayd waxdi igu adag oo waxaa dhinacna shaqada full time aad haysataa haddana dhinacna waad campaignkii baa ka wadaa maxay ahayd talabaad soomaalidii xaafada degan aad bay caawiyeen oo aabaan dadkii u soo kiciyay iyagana doonay inay campaignka bartaan ay ka dhex galaan xusbiduna ay arkaan soomaalidii oo maanta soo kacay oo wax qabsanayo si ay inagana noo fahmaan inuu nahay dad wax qabsan karayo oo demaka vote goodu ay tahay important dabeedna markii dambena maanta xitaa foodko waxay noqotay inaanu maantana campaign aad u qaadno dabeedna markii dambena foodkiisaasna subax markaa waxay ahayd process deer waxaad u baahan tahay inaad noqotid cof walaahay adag cof wax kastada lagugu sameeyo u dulqaadan karayo waxaad u baahan tahay cof dumartaa inaad ka fekertid haddaad caruur leedahay caruurtii jaalka iyo dadku hayna caruurtaadii maahad community-ga ajnabiga un laakiin community-ga Soomaalida gudihiisa dabana baad la kulmisaa oo waxaad qabanaysid kuula raacsanayn waana iyagana markaa sida loo bixiyo sida ka fekertid marka marka hore waxaan dadka ula talin lahaa hadaas leedihin councillor noqdo kasoo fekera situation kino xisaabtamo laakiin positive-ka marka eegtid walaahi waxa weeyaan position privilege of somaliga garama privilege in alagalo because wax badan baad aluguna ka faa'iidaysaa dadkaadina u faa'iidaysaa anugu waxaan jeclaan inay afar sano ka bacdi markay haddana food kusoo baxay doorashona soomaali badan xaafadeeda tawahamed in UK kusoo biiranto iyo
xaafadaha kale ba as well markaasan uu noqono sida community-da hindiga oo kale iyo pakistaniga oo kale oo imika ila xaafad kasta sodon ila afartan councilor haysto markaasan mulahay anigu ilaan shaqada qabto mana san karay markaa insha Allah heerka waqaadi karina maxaa dadka Soomaaliland kula talin lahayd meel kasta ay joogan ba anigu waxaan kula talin lahaa in shacabka Soomaaliland aan hejisada safety guineo and maxayna peace ka haystaan meel waan in kaga faana waxaan lana Soomaaliland ma wadan aan la ihtiraafin laakin haddana peace haysto dowlad haysto wax democracy oo kala haysto maka waan in ku faana maka taasna waan jeclaan lahaa And I know in a what in a Imaka Council of Sheffield, the Council of Bristol, Kutawa and Somaliland in Al Ehtaramo. And we're going to watch a motion by Sorchard in Tower Hamlets in a Yuzun Okota Council, Kisatahad, Somaliland, Okolado. And we're going to watch a Makanan Labour Party go win a national election to UK in a you're going to lobby Wayne Kupalono, say you're going to Okolado, but in a Somaliland and Ehtarafked Okolado. And we have laha and achievements we have laha qabsateen ilinko resources kinu idin ku yar yahay ilinko oo sanu sheegay ixtiraaf haysan wallahi wax aad loogu proud noqdo oo aad loogu farxa weeye and maka waxaan oon lahaa si good be dalyaradina ay ka soo baxay hagaysa university da waan ku farxa maka Somali TV daawada sida wuxuu qabsateen halka marisan maka si wado hakan waan ka soo duceynina and in a city is sika fiican ba and aad achieve gareysan sanaka may aanu waxaan sharaxanay afar sano ka badii insha Allah and council ko laakin waxaan jeclaan maruna insha Allah ku birmo parliament ko and waxaan inuu kordhin kara dowlad ahaan saun sumaysan kartaan democracy kini ama waxaan waan jeclaan laha aan ugu dhamaaday wareysiga aan la yeelanay xildhibaan Aamina Ahmed Yusuf Ali Nirik oo ku nool dalka Ingiriiska gaar ahaan magaalada London waxaad imi kara ku soo dhawaatan xaflad soo dhaweyn ah oo loogu sameeyay magaalada Oslo sida ay daawasho waan een xildhibaan kale oo walaashaya oo ka tirsan een gobol golaha deegaanka ee wadanka Ingiriiska een magaalada London een Aamina Ahmed Yusuf Ali een oo loo yaqaan Aamina Ahmed Nirik oo ah iyadu ku dhalatay ariga Ingiriiska kuna kortay ana generation ki ugu horeeyay ee Soomaaliyeed ee markaa iyagu yimi dalka Ingiriiska ariga Ingiriiska ayaa maanta waxa noo suurta gashay inay soo booqato guud ahaan jaaliyada Soomaaliyeed ee halkan degan gaar ahaan reer Soomaaliland oo ay tahay qoyska ay ka dhalatay ayaa waxaan leenahay walaalay dhamaantiin inaad soo dhawaataan warsame oo ah wakiilka Soomaaliland halkan u fadhiya dalkan Norway oo isagu runtii nagala soo qayb galay casho sharaftan albasata bash bismillaahir rahmaan rahiim sidaa uu xildhibaan baashe ni sheegay weeyaan waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa Aamina Ahmed oo ka soo baxay wadanka Ingiriiska waana xildhibaan ka soo baxday Helmstedt Tower East London Aamina aad u soo dhow baan leenahay marti sharaf ka soo qayb ka shaqadoodu aad baa umaadsan yihiin hay waxaan ku faraxsanahay oo dalka Ingiriiska ka soo baxday waxaan jecelahay inaan Norway ku soo dhawayno special Oslo soo dhawow rag iyo dumar baa waxaan jecelayn caawin ku soo dhawayno laakiin dumar ka batay maadaama gabadhino imanaysay hablaan soo badanay marka always waxaan ku leenahay soo dhow walaalo ama eddo ama habaryar isma yareynayna kull islaamahaanu kamidnahay soo dhawow welcome to Norway waxaan ku leeyahay walaal aaminay ku soo dhawow Norway anagu waxaan u nahay de haweenka Norway cid ka soo timaado aan ku soo dhaweynayna aniguna waxaan ka wakiilahay xisbiga wadani leey Norway ku soo dhawow gacmo furan baan ku soo dhaweyn waxaan ku faraxsanahay inkastoo de nicbana hadana waxaan maanta ku faraxsanahay inagoo jagooyin heer sare ka gaadnay dunida meesha aynu ku noolnahay waxaan tiigsanaynaa inka sii badan aynu sii gaadno ilaahay caruurteena ka dhigo kuwii mustaqbal iyo aayo ku yeesha dunidan ay ku koreen inagu kolay waxba kumaynaan qabanay dabeerada iska raran doonaa waana salaam ya dhamaantiin wa salaamu calaykum raxmatullahi barakaatuh bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa inanta halkaan nooga timi waxaan leeyahay welcome to Norway
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آمنة يوسف حليمان وحنا لا يسودو كسودو مقالة وصلوا هذا النهاية شاليه دارير سومال لاني رينروي شاليه دو وحي مكا أساسنا إلى صدن صنو صدن كاس صنو قدي بضم باسبة بده شيء أنا واحد منها يقول دي قدم بيسى وإمك حيلك واحد منها إني لعشان بلاد إن تاليدن رئيس مال لأن النرويج واحد إن ده كذا صارتي إن سيدا دتك يسوحر لهيد يوسيدا حليمان نلا إن أيو صار لهيد وأنا صارت ولا واحد حليمان بيسا صارت حليمان باشا حليمان فاطمة مدر ولا واحد حليمان بيمك كوتشرن deegaanka magaalada Oslo een waxaan u jeelay duumika ay isleedahay haddu ilaa ka dhigo inay ka qayb gasho een horumarka maanta xafladda qurux badan ay sameysan halka Norway horo ma imaan magaaladeena maxaa walaahay si fiican bay soo dhaweeyeen een anigu siru sheegay baasho waxaan yeeyay salaaladii ku sheegay waxaan ka imaan anigu magaalada London aan waxaan ka hayay dadkii 10 kilometer siimaanada ila sheegay jeer soo taray jiray ku aabahay ha oo idii aabahay waxay ka yimaadeen wadankii biniga ingiriis ku haystay ayuu ku biniga siyaad qoray yamay la kulmay maka xusuusna Soomaali waxay Soomaaliland waxay ahayd biniga hore say ahaan jirtay muqtahay maka anagu waxaan imaga fast forward dunida way isbedeshay But where are you from? I'm Somaliland. Because why? Hakas a region cake away today. Maka Wuhan City, it's only fair. Maka ina daki anigo kala ha horucho. Ina daki uhadan odu nukdan. Daki ina hugamiyan. Anu Wuhan believe karaya ma ina wahle gushe guan alugu wuhi qafsatid. Very strong batihin. Maka anu Wuhan unla hadu maka Norway advice adatonisan. Community groups kina wuhi qafsado. And od kina bihiyo politics ka galo. Or more involved noqdo marka cod yeelatan local politics ke national politics baka sa aruurheena school ka dibaata ka isla wax laga qaban kara guriheena wax laga qaban karaya inequality ke din haysta wax laga qaban karaya en waxan mar labaad u mahadnaqayaa television ka qaranka Soomaaliland oo isagu maanta halkan heeg goob jooga goobtan en meediyadii kalna runtii inay suurta galnay timaado marka maxamed waxan leenahay television ki inu qaybta ah u haysaan bulshada ama shacabka ee Renorway waxan leenahay waad ku mahadsantihiin dadaalkana hadii jeer sida uu wada een waxaan leenahay mar labaad baan idin leeyahay ilaahay subhanahu wa ta'ala khaatimada khayr aan ugu khatimo ilma ilma lagu tawoba tabka laga gabayra takanada ku garata dadnimada barata dusha sare ala jirada faha warbayal dadka loogu talagalay nin laho In loho watay tayo Sare kusutiran turturada halbulaha